حسن علي غير اما دولت الصومالي ودن بس كسوقا ما حد راعي ويسين دنا ان امارات كاي سعود عربي ما حد راعي ويسين ما حن كرعنا مركي ليرين وحي يرادن هانتيدي صوماليات با وحي تا لا سعوديغا قال الله والله دوفيا وحي كلو يرادن بع مستركه هو صوماليا ابو دبي بو يالا هولن نوعاس اكسكيوز كدغتن دولت الصومالي اكسكيوز وحي كدغتاي او تري ما شاء الله وحي تري اكسكيوز كدغتاي دولت الصومالي انا اني مقرنسا دب اسلام او ولاله او ود دشاي او عرب ايغ اسك كين خيان انين دخدودا صومالي ديقين او كون هشيس لا هان كون هشيس لان معارض كو حناقي معارض بسو بدلين ولا سو هوبيي هوبك لعق ويان ادي دغيس هوبكو ولا لعق وي ما هوب قريي لما سوسين امارات لعق بي كسو درجيسي بورسوين بي اوسو بوخسي وحي اسكت ضيضي ما أنت وحيه هذا هذه دقيست ما أنت كلته وحيه ذي ربك الله وحي صورنا عي سنة ذهن سنة كان صورنا فيني وحيا بيه أنك الله وحيا بيه دعي إن أنك الله الموت لكن دجال كله عشبة نقر ونهلا يلاك ها شيء قد بيه شيء شر قريب ما شاء الله فضل شيء قد Here he is. Bitch, your mama's here. I'm not here. I'm not here. I'm not She could be hell yeah. So the weather. نقبله وهلا يا ما شاء الله. ما شاء الله violence هذا اللي سكوير عليه واق استيشن وانا ما شاء الله وا ويس كده نقبله وهاك قبله فارح ولا الكيس معه كي كيرا بشرب الله متانين حشقور صاحب كيس قرش ودرس كيس كنا ولا ورا ونقر سكو سها جاب كجا لقتي مع الشورية بنا وين شنطة بقى بقوري. إلى هايو هذا وين واحد مير البيتاج وكان سمالي محمدي نبات كون نولادا ولا سكن دير ربا هذه هذه دقيست وها لا سكن دير ربا قريها أنا لسكن دي بربا وين أسباب بين دون هذه دقيس لك اسمه باب بين دون عرب ونوع عرب توين already هذا رجع معارض كوهض له أفين كوه معارض ك الدولة الصومالية بربغاندا ده مر والبيت برموتر جريو سكوت ده يعني مر والبيت ومد الصومالية الدولة دي ده اللي يدو وحقبت كحكومة الصومالية سكوت ده مر والبيت هنا بابيان ليسس بالسوق ري أفرت ويل ويان ياس أذن الصومالية جرجي سدد كويرة وفادي صومالي صومالي مجايا صومالي بلا يصير دقبلو كبلو فارح معه كيكيرا بشر بلا متنين فارح جامع عبدي
موليد بالك والريبل ويان وهوية ودارة وشاقة بيليلين يس لكن يو شقيان ويان the question كداس سؤال ربين اللي سويت ديتها ويان يي وشقيان معناها يالقو مرن عروا حان ديدنا هاي والله هذا الله فينا صغر من ربي لكوان عبار بان كجر ربائنا إن شاء الله هدو ليران and وحان ديدنا إن ومدى الصوماليات لمرن هواوية نلقات داد عيون اللي ويجر هذا أفرتن كويل ee magaranay saay taliyaha xooga dalka Soomaaliyeed uu soo bandhigay en waa magacooda waa Hebel reerkoodana waa reerka we know it we are all somali we are all somali laakiin afarta kan iyo 300 wiil oo koreysay waxay u shaqeynayeen oo tababaray ciidanka waxa tababaray dawladda Imaaraadka waa laga la suuriga afarta kan waa qarsoonayeen aad iyo aad dhageysto laakiin hadda suuqa waxa la soo galiyay oo la wareejinaya oo nalagu marin habaabin raba oo raba in lagu waalo oo mucaaradka hadda shacabka macal mucaaradi muhaafad bumada Soomaaliya hadda indhay taagayaan sababtoo ah xaqiiqdu banaanka ku soo baxday sababtoo wixii qarsoonaayo dhanba banaanka ku soo baxay mucaaradka wixii dabada ka riixayay ee shacabka Soomaaliyeed inay isku diraan rabay yaa la ogaaday mucaaradi muhaafad bindhaha la wada taagayaa waddankii la ilaashadaan raba aadi dhageysta laakiin ayagii naftirkoodi markay fashilmeen oo ninkii la dilin oo ninkii badbaaday waxa dhacday hadda game kale cusub inay bilaabaan game kale bilaabay maxaa weeyaan in wiilashii Soomaaliyeed ee hunguriga loo sheegay dhaqaalaha loo sheegay in magacyadooda iyo qabiiladooda banaanka la soo dhigo aad ii dhageysan waa new tactic cusub weeyaan waa game cusub waa anada game kale cusub weeyaan aad ii dhageysan magacyada wiilashii qabiiladooda in banaanka la soo dhigaal rabaa deen anagu intaa ku mashquulna reebel ku mashquul laakiin xaqiiqda dhabta waa inaan isu sheegnaa xaqiiqdu waxa weeyaan afartanka wiil waxaa ka reebtay oo ka soo hareen ciidamadii Imaaraadku ay tababareen ee ra'iisul wasaaraha uu la wareegayay iyo ka hareen waxaana loogu reebtay la yiri waxay waardiyeynayaan dadka officialka saakan way idin sheegay waxay waardiyeynayaan officialka iyo safaaradda iyo howlaha magaranaysa marka scoutkooda iyo amnigooda dadka Imaaraadka marka safaaradda ka joog laakiin gamka ee rabeenna waan idiin sheegay saakana waan ka hadlay aad ii dhageysa cabdi qeybdiid in la dilo oo wiilashaas dilaan dhageysta wiilashaas dilaan si dhaqsana meelahaas uga dhuuntaan ugana baxaan la ogaanin hawsha ayade aad ii dhageysta hawshaasi aan la ogaanin laakiin mishanka wuu khaldamay maal cadbay dee handicap wixii banaanka barxadda lagu soo barayay ee beenbeentaaba muqdisho dharaar cadda macnaha ka fuliyeen snagana work this is somalia aad ii dhageysta cabdi qeybdiid maraykan baa soo qaban waayay hadda koor waa muwaadin soomaaliyeed weeyaan rag ilmi adeeradiis baa arrintan iyo mishankan ee magaraysaay xaaladda ka warhay in cabdishakuur baa ka mid eh mahasanad ka saar fiqi baa ka mid eh waxaa ka mid oo kaleeto cabdiraxmaan odobaaba ka mid eh waa go'aanka ay ku tashadeen weeyaan in cabdi qeybdiid la dilo hebar gidirna ay kacdo mishanka noocaas waa carabkiinaa ku dhufta weeyaan wax la qarqariyo qurunba ku jiro aad ii dhageysa wax la qarqariyo adeer ma aana qurunba ku jiro qaab walba dowladdan iskugu dayay in la fashiliyo Imaaraad qaab walba tu iskugu dayay geemka u dambeeyay hadda laga gaday Imaaraad ee laga dhaadhicay Aljazeera ku qoranta in communitygii Mareykanka la dagaalamay in dib loo kiciyo inay dib u dagaalamaan inay dib u baabiciyaan dowladda Soomaaliya aad ii dhageysa liar ayar wiilasha Soomaali weeyaan qabiiladooda waxna soo dhawaa soo dhawaa duqbilow waxa weyn maskaxdii inuu kicinaya wax badan baad ogaanaysaan beenna ma aad ii dhageysta aad baan u qayliyaan laakiin waxaan sheegay dhowa wada xikmad weeyaan si fiican u dhageysa because dowladda waa jeclaan anigu boqol mishan oo loogu talagalay dowladda in lagu burburiyo yaan halkan ka difaacnay yes maasha allah waa tusaaleynay waa dhawaaqnay waxaan tusnay dowladdanada iyo shacabkanaga Soomaaliyeed inaan anagu qurbo joogno baraf dhex taagan Mareykan iyo meel rub taagan aan dowladdanada iyo waddankanaga taageersanna meesha ku sugana waa minus xagga akhri meeqa ku qoran minus 10 weeyaan weatherka mujadal swear god is a minus 10 minus 10 weeyaan banaanka dhagaha ku qarxayda banaanka stag anoo meelaha dowladdanada garabtaana okay Imaaraad muxuu isku dayay kow inuu maamul goboleedyada ka hor keeno dowladda Soomaaliya aad ii dhageysta inuu maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jiro
uu ka horkeeno dowladda Soomaaliya isku dayay. Annagaa fashilinay, waa qaylinay. Annaga markaan ku leeyahay aniga maaha duqbalow, shacabka Soomaaliyeed baan ka wadaa. Annagoo shacabka Soomaaliyeed ayaa qaylinay, waa ku qaylinay, waan buuqnay, waa soo baxnay, waa mudaaharaadnay, adduunka tabeebo gududan baa xirnay, caalamkii baan arkay. Aad ii dhegaysta. Maamul goboleedada dib bay u degeen. Kusanagii dhama talaan mugto. Baarlamaanka isku dayan imaaraadka dar inuu lacag siiyo mooshin la keeno dowladda Soomaaliya laga takhaluso dowladda Soomaaliya la baabiyo ayuu isku dayay. Waa la kala furfuray, waa laga hor yimid, way fashilantay. Aad ii dhegaysta. Intaasoo mishane iyo intaasoo shirqoole imaaraadka iyo rag la shaqaysto Soomaaliyeed yaa kolba waxay qortaan waxay qortaan ajandaay qortaan ajandii hadda ugu dambeeyey waa kamaanta fashilmi weyaan. Ajandihii maanta ugu dambeeyey qorteen waxaa weeyaan oo la wada fariistay oo la wada hadlay oo la marqaamay yaa waxaa la yidhi cabdiqiib diid baan khaarijinaynaa see black hawk down raggii difaacay habar gudalaani waa laandheeryaalti waa kula dhuuqaa shumugt wallaahi been maa waa kula dhuuqaa waa la kalamgareeyaa black hawk down 2000 wakii soo baxay muufigaasi waxaan dhahaa aad yaa muufigaas that's me that's skinny somali it's me baan dhahaa mugti aad ii dhegeysa imaaraadka loo geeyay naqshadan waxaa la yidhi mooshin waa fashilmay rag wada af waaweyn iyo shacab isku dhegan iyo madax wada PhD ah iyo kaadiriin duqbilow oo kaletiyo cabdisalaam gentleman iyo midnimo qaran oo kaletiyo fara badan iyo garreysaaye rag badan oon hadda magacyado sheker yaa macal social media meel walbata haystaan buu yidhi mugto no way mar dambeeta howlahan ma gelina this time waa in jilibka lasoo dhigtaa qaabka keena waa lasoo diray ala waa la xirayey ala waa la xirayey ala xabsiyaa lii geeyey ala kala kacay muqdisho martiyaa lagu yahayey tretolkii reexiidka waa fiiriyeen qoraale gacanta inaa qoraan besha kagaarta waa qorana dhamlaka anagu dadaba ma kicinayn mogta maashalla waa gobgob dhashay sabab habar gidir waa gobgob dhashay wallaahi soomaali cid kaleo difaacda male oon habar gidir ka ahayn mala socotaan waa qayliyee kooda facebooka kuwan mucaaradka ku wadaa shacabka maaya kacaay habar gidirey qoryaha qaataay ciidamadii liibaanow kacaay soo gala muqdishoy baabiciyaay wow shacabka habar gidir waa fiiriyeen waxay dhaheen ayr banafiil daranqaad hooyo dambe oo soomaaliyeed oon qixinayna annaga ma jirtay dhan ma garat laakiin afka ka dagaalamaynaa iyo facebook waa idi caawinaynaa ee ka fadhisowiga iska dhigan comment iyo ku dagaalameen maasha allah salaam bay idii taagaya aniga fogta laandheeryaal laandheeryaal dhale rasaastii bay iska dhigeen AK-47kii oo dhan bay iska dhigeen comment bay ku dagaalameen comment xaraf xarafku ka dheeraa bay ku dagaalameen maasha allah waa kici waayeen waa kici waayeen waa kici waayeen waa kici waayeen qorihii bay qaadan waayeen moogta mucaaradka jiq bay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed rabay inuu isku diro waa loo qayilay CV kale qoreen waxay yidhaahdeen sida aan dawladda ku dumirayno ee dawladda lagu baabicinayo waxa weeyaan waa inaan xanuujinnaa baa la yidhi imaaraadkii waa loola tagay moogtaadii dhegaysa waa siday tahay de waa inaan xanuujinnaa habar gidir commenti bay ku dagaalamaysaa iyo qoraal iyo facebook bay ku dagaalamaysaa joojiya lagu yidhi qoraal ma rabno inay xabadda gacanta inay ka hadashaa rabnaa baa la yidhi hee waa inaan xanuujinnaa waa sida waa inaan dilnaa baa la yidhi ninka keliya ku dhaartaan ninka keliya ku dhaartaan waa inaan dilnaa oon kaga takhalusnaa baa la yidhi dhaa jambalka markiisaa loo tuuro dhaa way kici doonaa dhaa qorigay qaadan doonaa boodharka lasoo dhaafin doonaa aniga ordayo islaanta ordayso abgaalka cararayo maraxaanka ordayo ogaadeenka ordayo majarteenka ordayo waa run de ragga dadkay bursadaan wallaahi beerba waxa waxba fashil leh baa siyaasaa loo dhigin aad iyo aad qaabka gameka loo ciyaaray yaan isku dayayaa inaan idiin fasiro aad iyo aad idinka dhaadhiciyo CV-gii la qoray iyo qoraalkii la qoray yaan geenaynaa baa la yidhi waxaa la yidhi cabdiqayb diid maadaama jifada uu ka dhashanay ee aad ma garanaysaaye baashana kici doonto
cabdiqaybdiid baan dilaynaa. cabdiqaybdiid markaan dilno ciidamada dareeska, runta ciidamadan kuwan imaaraadka tababarayeen dareeska wataan calanka soomaaliya inta ugu dhego ciidamo soomaaliyeed aad ii dhegeysa, because ciidamo soomaaliyeed baarlamaanka soomaaliyaba ciidamo soomaaliyeed baa waardeeyo aad ii dhegeysa. Laakiin hay-ada kala duwan bay hoos tagaan. Hay-addan hadda marka imaaraadka waa kala duwan tahay aad aad ii dhegeysa. sidaan dad badan inay maqlaan baa rabay facebook aad igula jira oon malaynaya, rag badan baa life ku jira oo malaynaya maasha allah. Laakiin dhib male gadaal baad ka daawan doontaan, waa tuqbilow. marka ilaahay amarkiis cabdiqaybdiid waa muwaadin soomaaliyeed wuxuu ahaadaba maanta anugu imatalaa waa senatarkayga weeyaan, anigu macnaha maanta ii go'aamiyaa su dalkayga iyo sharcigayga igu degi lahaa. wixii laga soo gudbana waa laga soo gudbay, waa oday soomaaliyeed weeyaan. maanta meel walba oo soomaaliyeedu dhib ka dhacana oday loo diro weeyaan. mucaaradka laakiin waa fashilmeen, waanuna wadaynaa insha allah haddii la yidhahdo, idinkana dhinaciina ka wada. laakiin annagu waxaan sheegaynaa inaad rabteen inaad cabdiqaybdiid idinka iyo imaaraad inaad dishaan beesha habargidir la yidhaahdana ay kacdo, qoriga qaadato, dowladda la dagaalanto, shacabka soomaaliyeedna laska horkedhal rabay. been maxay taraysaa adeer mucaarad? been maxay taraysaa iyo boobahay mucaarad baan ahay? maxaa faa'iidaysaa imaaraad inuu iga aargoosto raadi? maxaa faa'iiday marka imaaraad inuu iga goos inuu iga aargoosto oo ibaabiiyo uu ibahadiluu rabaayada soomaali markaan ahaye? bal adigu maxaad ka dheefi maanta markaad habargidir halyeegeedina dishay id qoryahana soo qaateen ay soomaali laayeen? adi maxaa ka faa'iidaysaa? waxba nothing. laakiin geemku waa fashilma odayga maasha allah waa hadlay oday soomaaliyeed, ciidamadii madaxweynahana madaxweynihii ummadda soomaaliyeedna uu hadlay, baaritaan degdeg baa lagu sameeyey, ciidamadii waa lasoo qabtay, sir badana ba banaanka usoo baxaysa olredina aljaziira ee idaacadaha waaweyne caalamkana waa hadal hayaan arrintan. waa iskanalka ugu weynaa ee siyaasadda arrimaha dibadda ee imaaraadka banaanka usoo baxda weeyaan. aad ii dhegaysta been ma anaga local baskana waxaan waa aan ka shakeynaya waa local iyo waxaan caadi qaatayaasha lacagtii rabay qaabkay rabay inay dadka iskugu diraan weeyaan ba ka shakeynaya. laakiin iskanalka maanta policy-ga arrimaha dibadda ee imaaraadka ee iskanalka ku dhacay beesha caalamka dhana maanta hadal hayso fashil bay joogaan. anaa hoob inuu safiirkooda si deg dega waddanka looga saaro insha allah. waxaan iyo wax ka weyn bay soo badaan, waa cawaan, waa doqomo, aargoosiyo ku jiraan. qaab loo aargoostana ma yaqaanaan adii dhegeysta, qaab loo aargoostana imaaraad ma yaqaana. habargidirna waa oo madaxda soomaaliyeed aan runtaa sheegaya waxna ma qarinay mugta, waa madaxda soomaaliyeed beenna maa wuxuu imaaraad rabeen inuu u yuus garay u isticmaalana argoos weeyaan. aron tigsoone jambalka intay qaataan oo maanta quri soo qaataan anoo walaalkooda isku dayaan inay qurigu dhuftaan ama ay bursadaan ama dhaans boorarkan ku dhaafinaya sheekadooda, inay niyadooda cuqaashooda iyo magaranaysaa madaxdooda iyo magaranaysaa dadkooda aqoonyahanka inay hawshaasi niyadda u galaysaa aniga maamus. laakiin wixii politikale oo siyaasade oo afka eh naar gacanka hadal ani waa soo dhoweynaya. laakiin waa ina ogsoonaanaa inuu cadow inagu dhex jiro, in habargidir communityga la yidhaahdo iyo dowladda soomaaliya hubka laiskugu dhiibaa la rabay. laakiin ilaahay baa fashiliyay aad ii dhegeysta, ilaahay baa fashiliyay. ina cabdishakuur iyo mahad salaad maya mahad ka saar saaxiibka cabdiraxmaan odoba iyo fiqi in adeerkood halyeegoodii iyay magaranaysaa ay go'aan ku gaareen in ayagoo siyaasad ku kacsanayo oo raba inay siyaasad ku kacsadaan inay khaarijiyaan cabdiqaybdiido waad ii dhegeysa adeer macaane. adeer macaane, sakuuradkaaga adke, sakuuradkaaga adke, is-ilaali. ilma adeeradaabaa ku duli rabo fiqi cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan odowa iyo maha salaado kula dhuuqayo way ku dili rabaan. de wana kill you, de wana inay assassination kugu sameeyaan aad ii dhegeyso. reasonka assassination kugu sameynayaanna waa beesha aad ka dhalatay baa la rabaa in la kiciyo, way kicin waayeen aad ii dhegeyso. rugcadaabaa tahay beesha aad ka dhalatay ee laandheeraha laandheeru dhalay ee black hawk down dhulka soo dhigay ee maraykan 3 mile cararsiyay 3 mile muufigaas haddaad daawato ameerikaan ordaaya waddankan haddaana ka dhashay ameerikaan ordaaya
3 mile rain baa 1 mile rain miya ila iyo muqdisho markin aniga xamar markin laakiin movie-yada ka daa YouTube ila iyo waxa lagu leeyahay Olympicada miya meel hotel Olympic la dhaho ma qaan laakiin markaas anana kor wasa movie ku daa waxay ordeen muddo adiga 1 mile inta amal iyo ordeen qabiilka Mareykan bursaday yaad kala la taadir macaanadi dhigash arwa ku amin sana adba ku amin sana laakiin ragga ilmadeerada عبد الرحمن وذوى فق عبد الرحمن عبد الشكور انا هذه دقش ويكدل ربان والله بين ما وادر مقعله وحبذن بنو قانو تقبله ويكدل ربان اللي قدله اساسينيشن اللي قوصة ميو ايه ولي بالرق بدنو رق له هبر قدر الدقش ما الماء صوصع ايه اختي الصوص رق عانة او بلشدس كومينتي قام مقع كل حله oo caan ah oo la yaqaan oo la xishmeeyo ya assassination lagu sameeyay raba imaraad iyo ragana hadda ka dhawaajay oo iskaashanay laakiin way fashilmay hoobna dowladnada talaabo degdeg qaaday shacabkaasi ay badbaadiso oo ragari wadanka laga saaro imaraad kale yiraado kuwa kale dambilayaashe ee sanatarada iyo uqaash umada Soomaaliya assassination ku sameeyay ayaa la soo xiray ali dhageys adeer abd qayb jido nookan rabeere ku dilan isku jifada tiin isku reerka tiin dawladda Soomaaliya aad bay mucaarad ugu yihiin dhaqaale badanna way ku socdaa hanti badanna way ku socotaa ayaguna awood ka sareysa saaran aad i dhageys awood ayaga ka sareyso ya saaran waa khaliijkii dadkii Saudiiga iyo Imaaraadkii iyo Bahreynkii oo suwato iyo Masar oo suwato oo ragani pressure saarayo waad iyo pressure u saarayo ya idin diri doonaa adi dhageysto waxaan rabaa community-ga aad ka dhalateen in la kiciyo la barakiciyo la kiciyo kacaan qoryaha qaataan dagaalamaan dawladda la dagaalamaan lagana dhaadhiciyo halyeegood inay dawladda dishay qoryaha qaataan ee dagaalamaan bal rabaa nilka insha Allah adeer ilaahay ku badbaadiyo ilaahay baa ka badbaadiyo gacantaas xaq daran ay ku soo maleegeen raggaas adeerka u tahay ee gacantaada ku soo korisay ee gacantaada aad ku soo korisay maanta inay maski adiga korsanayso inuu ku dilo way dhib badan tahay adiga dhageysa raggi adiga aad korsanaysay inay maanta siyaasad kugu kacsadaan nolosha ku dhaafiyaan adeer macaanad banagu xumaan aad banagu xumaan aad banagu xumaan sababtoo ah kuma arkaan adigu Soomaalina ma arkaan cidnana ma arkaan imaaraad iyo lacagtay soo qaateen iyo danahooda kaliya arkaan adeer cid ka naxayaana ma leh maasha allah marka maasha allah marna habaabinta shacabka Soomaaliyeed uu ha qaadanina wiilashaas imaaraadkay u shaqeeyaan wiilasha ciidanka ee soo weeraray odagan gurigiisa imaaraadkay u shaqeeyaan qabiil ma leh reer ma leh magac ma leh waa ciidan imaaraadka u tababartay lacagna uu siiyo assassination inay ku sameeyaan cuqaash iyo madaxda Soomaaliyeed iyo danaha imaaraadka inay furiyaan kaliya loogu talagalay weeyaan yaana wadadan iniga leexin waan idin salaamayaa maasha Allah adeer abd qayb diidow iska ilaali ruuliba ragga aadka ku dili doono ee waxaan aad uga dambeeyay waa ina Cabdishakuur weeyaan ina Cabdishakuur oo nin cayre magaraysay maasha Allah beesha sacad buu rabaa inuu kiciyo kacaan imaaraadkana qarash gareynayo eedii dhageysada er macaane iyo wax uu qof walbo sacadeed dhageysto oo muwaadin Soomaaliyeed ninka cayrka wuxuu rabaa inuu kiciyo ay kacaan sacad siciid sacad hadii loo abtiri waa ogaadeen ban maqli jiray moogti waa oo dhalan rag shubuud ya sacad siciid oo ciidid uu ka dhashay halyeeyada umada Soomaaliyeed ka dhashayeen oo qayb diid uu ka dhashay oo garreysay madaxdi Soomaaliye Black Hawk down ragii sameeyeen yaal rabaa in la kiciyo rag kicinayna waa saleeban iyo cayr weeyaan aad dhageysto waa saleeban iyo cayr ya rabeenay kiciyaan oorkay ku kacsan rabaan oorkay ku kacsan rabaan inay gacan ku dhiglayaal ka dhigaan bay rabaan aad dhageysaa adeer islaale abd qayb diid waana been waana been waxaan suuqa hadda la soo geliyay magacyada iyo qabiilada la sheegay been weeyaan adi dhageysta Cabdiraxmaan wadaba waa saleeban
maha salaad waa cayr. Cabdiraxmaan nana cabdi shakuur caac waa cayr. Adii dhegaysta fiqh oo yasaano marmar bah dilaano gadaalkeena isku oynayo ku dhaa ali dil rawa ar rawa anana waxa sacadka looyo sacad waa ogaadeen mugt waala dheeryaal shumug marbe kacayaan waxa weeyaan waa lagu shaqeysanaya mugt wallaahi beenma marbe kacayaan black diyaaraday soo daadinayaan diyaarada waaweyn dhulka soo dhigayaan wallaahi beenma dhis diyaarada waaweyn black hawk down iyo diyaaradaha drone iyo waxaa dhan iyo amison bay dhulka soo dhigeen sacad sicid marka la kaciyo beenna ma waxaan ku shaqaysanaya siyaasadda ku kacsanayna waun cayr iyo saleyba cabdiraxmaan oda waa saleybaan weeyaan labadan mahadbaac iyo muxuu ahaa kan kale caac iisheg cabdiraxmaan ina shukur caac asna waa cayr waxaan hadda shacabkan rabeen la kiciye magaranaysaa commenti ku dagaalamayne waa sacad weyaan markaa isku soo duub waa reer soomaaliyeed anigu waa ree xididkay aada uguma fogaanaya maasha allah waxay siyaasadda aan ahayn marka ilaah amarkiis adiga missionka la wado waa sacad siciid in la kiciyaa la rabaa in la dila cabdi qaybdiid xabad lagu dhufto uu dhinto sacad xanaaqaan because hadda anana yuusuf garaad inuu sacad siciid yaan u malaynaya wasiirka ka sacadka si way u yara aamuseen waxaan daahir cala sow ka ahayn oo facebook ka qeylqeyliyo moogiye waxaan hadda wada mucaaradka waana markaa runta u sheeganay in maada reerada dhegaysta maalinku nin sacad atink inuu yuusuf garaad sacad ya haddaana khaldana ii soo raadiya taarikhdaas inta badan maalinka cayr uu hoggaanka u qabto habargadir uu dowladdaas xilal muhiima ka qabto waxaa weeyaan shib weeyaan waa aams mucaarad maa waa shib quit nice very nice waa muwaadiniin aad iyo aad maalinka cayr uu xil qaban waayo waa dhib badan waa habargidir bay united ka dhigaan maasha allah waa jeclaa inay united noqdaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya ay waxaas reexididkay waxbaa igu dirina waxbanayaana aada u faarfaarin waana ceeb weeyaan marka ay isku soo duduub cabdiraxmaan iyo haynooga ekaata cabdiraxmaan odobaa iyo nina cabdishakuur iyo meelaha koreaan tagnaana hoos waxbayaana u dhidhicin aad iyo aad okay nimanka cayr ee nimanka sacad bay rabaanna kiciyaan kacaan xanaaqaan dagaalamaan dagaal xunad maasha allah ilaahna wuu fashili marka maasha allah mar hawaabinta aan ka leexanno ha qaadanina jambalka la tuurayo ila leeyahay magacyada afartanka wiilba la sheegayaa iyo qabiiladooda la sheegayaa yaysan niyaddaada marnaba gelin yaysan kaa dhaadhicin wiilashaasi waxaad ogsoonataa inay imaaraad u shaqinin habargidir iyo waa wadadan wada dhalanay waa soomaali meel fog ma jiraan waana dili karaan waana nooleyn karaan wayna liidhgareyn karaan wayna hogaamin karaan laakiin caada qaatayaashan qabiilka raba inay kiciyaan kuwaasuma buduqbalow la dagaalanayn kuwaa raba inay qabiilka kiciyaan habargidir ay dagaal geliyaan ummadda soomaali kuwaasuma ka soo horjeeda anigu dadkan waa dad aan wada dhalano helaan oo weliba raaxidna garanaysaaya aad iyo aad hoos usoo caday kor baxa waxba hoosi marka kuwanba ka soo horjeedna cuqdada yaysan aad idinku fogaan marka adiga isku soo duub insha allah hadduu ilaah yidhaahdo wiilashan magacyada la soo saardo ogsoonow inuu cadowga naga yahay imaaraad inay aljaziirana soo saartay idaacadaha waaweynna soo saareen meesha caalamkanu ay soo saartay dowladda soomaaliyana go-aan ka qaadanayso aad iyo aad cadaaladdana la waafajin doono godka afartankan wiilna insha allah waxaan ciidamada sirdoonka iyo dowladda soomaaliya weliba ka codsan lahaa ayna waa lasoo tababaray training fiican bay haystaan training fiican ayay haystaan oo lasoo siiyey inaysan hadlin waxaan rajaynayaa godka jilicow in la geeyo oo ciidamada nisa ee dadka ka hadashiin jiray nisa I love nisa nisa dhagool bay ka hadashiisaa moogti ciidamada nisa ee soomaaliya leedah qof dhagoole dhagool dhagool baa buu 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 baba kuah yaa sida duqbilo soo hadlayaad arkaysa moogti beenna maadii dhegaysta kast waa daawada taariikhdaas baan arka nin dhagoole oo dhagool iska dhigay al-shabaabe yaa qori AK-47 iyo bam buu soo gudbiyey kontrool moogta nisaa gacanta ku dhigtay waa la qabtay buu jilicoo dalaq la siiyey asoo hadlayaa kule aniga madarsheel baan dhigtaa madarsadaasaan ka soo baxay madarsadan baan dhiganayay gabar baa ii soo dhiibtay xaggaa geebay gu tiraa soo dhahayaan arkaanay
نسا I love you guys I love ودنك توانك السنة نسا إذا نسا ديسن إحين توانك السنة عير لمسو نافين مانا إماني وقت كان ماشي هنمرين ماني ماني أفرت كان نين مالين بمال مالين بهالين هلا كينو قد كجلعو مالين ب one man كينا أسهل الدورة سه شيء ما شاء الله وح الجرودن إياه وح القصة تبري عرب كبصص عنوية أخي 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 كواي أسه شيء I love دنيا رتنا ده الصوماليات النساء بنرجع له والله بالله تلا هادونا عيجة عيسن كوس نساء وح ردي كشيء دقيس نساء وعند ماذا سردونك أما عند ماذا CIA مراكك أما M6 لو يقانو أو ده ماذا اللي هنا كفانان وكل التوين أنك إذا ماذا نذا نسويان وسردونك الصومالي وين political and بلشدة نحذى ذا شغاله نحذيسة إذا كنت نحذيسة ملو البيت كجران هذه دقيش مركا إذا لا يدد بك هذا الشيان ما هنا يدد كالدلان دد مقرعان هذه دقيش مقرعان ددكو من الدلان ما الدلان من قرعان من توجر لكم الصميان لكن وسردون ويا سردون كعالم كوحي استعمالان اي سميان بي سميان هذي دقيس سردون كعالم كسي اي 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 اف بي اي وحي استعماشو يا النسان استعماشاي هذي دقيس ما شاء الله هذا شي قد قالي ماي لكن اللي يرتن هذا الصوماليات اي ودن كنك اي قعانتو كوهيان هذي ياد ماني دي تاقر سنهي واني دي امي سنهي اهوب I'm gonna remember in America the kind of that Jalala inshallah do later. I will be the one of you guys inshallah do later. What the cake Merkay man. Okay. What can see by America? What of Kugumi Msan also Galohawian? What about the Masufi Siri? But then I'm gonna say I'm scattered on top Tajito. Me met the winner of Ossi by Hawian. And Dino in Al Marahababi. So Sahamadai. And Dino in Marin Hawabin Nalusome. أن دينه إن وددنا إن لجلحه أن أجانه عذو النجا أن دينه إن وددنا إن لجلحه مرن هوابين اللي قصة مية وأننا لا سكن درو أن دينه إن قبائل الصومال لا سكن درو أن أجانه عذو النجا عذو النجا هو إمارات كويان عذو النجا هو الرجل على وش أشقى استياش إمارات أشقى نيويا أنت مركا أجانه وقولوا سننا هذا جنبل كان يا مقرر ساشر قول كان وانو كبت باني وانا كبت بادي دونك وكله توفر بدن ادنا وايدين سلامية هور قدرنا هنو لا تقول ان شاء الله هدو لا يراد